baarlamaanka kalfadhigiisii 7-aad kulankiisii wadajirka ah ee 6-aad ee qabsoomay 26-ka bisha 9-aad 2020-ka wuxuu ansixiyey sharciga heshiiska siyaasadeed ee jeeynta doorashooyinka baarlamaanka federaalka ee 2020-ka 21-ka. Waxaan rabaa inaad xasuusataan heshiiskaasi oo ay ku heshiiyeen dowladaha xubintaka ah, dowladda federaalka iyo dowladda federaalka, waxaan u beddelnay sharci lagu aado doorasho dadban 2020-ka 21-ka. Waxaa ku dhex jira qodob ilaalinaya in uusan dhicin firaaq dastuuriya, uusan dhicin. Isweydiina marka firaaq dastuuriya muxuu yahay? Qodobka sidaan ayuu baarlamaanka u ansixiyey. Waa qodobka 3-aad oo sharcigii doorashooyinka dadban aan ku ansixinay. Waa xilhaynta hay'adaha dastuuriga ee dowladda. Faqradda 1-aad, si aysan u dhicin firaaq ku yimaada sharciyada jiritaanka hay'adaha dastuuriga ee dowladda federaalka, baarlamaanka 10-aad oo awoodihiisa dastuuriga ah u dhammaystiran ayaa xilkiisa sii haynaya ilaa iyo maalinta la daariyo xildhibaanada loo soo doortay baarlamaanka cusub ee 11-aad ee Soomaaliya. Si waafaqsan qodobka 6-aad ee dastuurka federaalka iyo wax ka beddelka lagu sameeyey sharciga lambar 27-aad bisha 6-aad 2016. Fasiraad yar waxaan u baahannahay marka qodobka 6-aad qaab wax loogu beddelay inaan fahmno. Hortaalkaa waxaa qoran baarlamaankii 9-aad si u ilaaliyo vacuum inuusan dhicin ama firaaq dastuuriya uusan u dhicin, ayuu wax ka beddelay qodobka 6-aad ee muddada xilhaynta ee baarlamaanka. Baarlamaankii 9-aad waxaa la daariyey bishii 8-aad 2012-kii. Xilkiisi wuxuu dhammaanayay 2016-kii bishii 8-aad 20-ka taqriiban. Laakiin baarlamaanka 10-aad, baarlamaanka 9-aad ilaa wuxuu sii joogay December 27-deeda 2016-kii oo la dhaariyo baarlamaanka 10-aad. Sidaan ayuu u qoran yahay marka qodobka 6-aad oo aan rabo xildhibaanada inay ku buraarugaan. Qodobka 6-aad muddada xilhaynta, faqradda 1-aad, muddada xilhaynta baarlamaanka federaalka waa 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta natiijada doorashada lagu dhawaaqo. Dastuurku wuxuu u qoran yahay doorasho guud oo waddanka xisbi lagu galo, markaa kadibna natiijada, yacni doorashada guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qabta, yacni doorasho qof iyo cod ah, markaa kadibna natiijadii lagu dhawaaqay ayuu ka hadlay. Kan waxaan u guurnay marka doorasho dadban idinkaan ansixiyey. Marka qodobkan u fiirsada wuxuu leeyahay muddada xilhaynta baarlamaanka federaalka waa 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta natiijada doorashada lagu dhawaaqo. Wuu sheegay dastuurka muddada ay ka bilaabanayso, wuxuu sheegay natiijada doorashada markaa lagu dhawaaqay bilaabanaysa. Meeshay ku egtahay waa la ogyahay, waa 4 sano. Sida baarlamaanka 9-aad aan usoo tirinay unbaa loo tirinaya. Laakiin su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, haddii doorasho ay dhici weyso maxaa la samaynaa oo 4 sanana ay dhammaato? Waxaa la yidhi waxay ka bilaabanaysaa muddada xilhaynta baarlamaanka marka natiijada ay soo baxdo la sheego. Meeshii aan kasoo bilownay, mid 27-dii December aan kasoo bilowno, baarlamaanka federaalka, baarlamaanka 10-aad xilhayntiisii waxay dhammaanaysaa 27-da December ay dhammaanay. Haddii xilligaasi baarlamaanka 10-aad uu diyaar noqon waayo, baarlamaanka 11-aad sax, haddii baarlamaanka 11-aad xilligaasi diyaar noqon waayo, hay'adihii dastuuriga maxay samaynayaan marka?
qodobka lixdanaad marka marka fiirisaan sharciga hadda aan meeshan ku kood garaynay oo xeer uu ku soo saaray madaxweynaha markaa jiray xasan sheekh sida loo bedelay sidaanay ahayd waxaa muddada xilhaynta golaha shacabka ku egyahay marka la dhiso golaha shacabka bedeli lahaa kan waa xeer madaxweyne ee sharcigii wax ka bedelka qodobka lixdanaad lagu sameeyey uu ku soo saaray madaxweynihii xilligaasi xilka haya wuxuu leeyahay markuu tixgeliyey baahida loo qabo inaysan dhicin maqnaansho hay-adas yacnii siyaasadeed inta laga dhisayo tii bedeli lahayd baarlamaanka sagaalaad iyo madaxweynahooda oo madaxweynihii markaasi jiray waxay ilaaliyeen firaaq inuusan dhicin marka baarlamaankii sagaalaad ilaa wuxuu soo socday 27-da diseembar ayuu soo gaaray iyadoon firaaq la gelin waxaa u malaysaa annaga qodobaanba kusii darnay waxaan nidhi awooddiisi ay u dhammaystiran tahay baarlamaanka taas micneheeda waxaa waaye maanta miisaaniyadda markaa ansixisid aymin maanta miisaaniyadda markaa ka doodaan iyo shuruucda kaleba waa sii wadi kartaan ilan qodobkaas wuxuu u qoran yahay awooddiisi ay u dhammaystiran tahay sidaasi markay tahay shaqaa noo harsan dastuurka dib u eegista dastuurka way soo socotay guddiga isku dhafka ee labada aqal ee baarlamaanka aad ay uga soo shaqeeyeen iyo dabcan hay-adihii kale oo dastuurkaasi u fududaynaysay ugu shaqeyn lahaayeen dastuurkaasi waxaa la rabaa isaga laftiisa baarlamaankii sagaalaad meeluu ku gebagabeeyey baarlamaankan waa inuu meel ku gebagabeeya waxaa inu sugaya qodobka 136 oo afti lagu aadi lahaa oo dastuurka afti lagu geyn lahaa aftidaasi haddaan dib loo dhigin ogaada waddanku wuxuu geli doonaa dastuur la-aan qodobkaas inaan ku baraarugsanaanaan rabnaa waxaan ballamiyey guddiga isku dhafka ah ee aqalka sare iyo golaha shacabka maalinta xataa guddiga joogtada ee baarlamaanka khaasatan golaha shacabka inaan la kulanno ajendaha aan ka hadlayno waxay noqonaysaa arrimaha dastuurka iyo sidii laga yeeli lahaa intaan baarlamaanka xilhayntiisii uusan dhammaan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka baarlamaanka laba golo ayuu ka koobnaa golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ee baarlamaanka marka hore ilaah waxaan ka rajaynaynaa khilaafka dhexdooda ku jira inuu ka saaro waa muhiim labadan aqal inay wada jiraan wada shaqeeyaan shuruuc badanaa nooga xiran waa la socotaan guddiyo muhiima iyo shuruuc muhiima ayaan u gudbinay aqalka sare ayagana waxaan leenahay in wixii khilaaf oo dhexdooda yaalla ay xalliyaan shaqadoodii waa ogahay shaqadoodii way ballansan yihiin dibay u qabsan doonaan laakiin waxaan u baaqaynaa inay maadaama ay wax ka ansixiyeen qodobkan hadda aan akhrinay oo ah in aan marna baarlamaanka uusan kala tegin wixii shaqo ah meeshoodii ka wataan marka xildhibaanada sharafta leh waddanka marna annaga diyaar uma nihin firaaq inuu ka dhaco dastuuriga waajibkaasina waa waajib idinka idin saaran oo inaad gudataan loo baahan yahay waxaan u jeedinaynaa xildhibaanada maqan waajibaa saaran ilaa baarlamaankii 11-aad halkan uu kusoo xaadiro la dhaariyo oo la yidhaahdo baarlamaankii 11-aad waa la dhaariyey mas-uuliyadaa idin saaran oo weliba qodobkaas aad ku darteen oo ah xilhayntiisii yacnii waxaa ku darteen awoodihiisii dastuuriga u dhammaystiran yihiin marka awooddaasi dastuurka uu ku siiyey oo ah sharci dejinta iyo korjoogteynta xukuumadda weli waa haysataan
runtii aad iyo aad u mahadsantihiin waxaan u gudbaynaa ajendaha naga.